hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa waxay soo gabagabeysay tirakoobka madax taabashada shaqaalaha dawladda oo ay ka waday gobolada dalka Soomaaliland. Gudoomiye Sharmarke Geelle ayaa waxa uu sheegay inay hawshan ku qaadatay muddo 7 ah. Sidoo kale gudoomiye waxa uu ka waramay waxyaabaha uu qabsoobay muddada ay wadeen iyo qorshayaasha uu yeelay. Waa kan gudoomiye Sharmarke Geelle oo ka waramaya. Shaqaalaha dawladda waxay soo wada gaadhay dhammaan shaqaaleyda kala duwan ee qaranka iyagoo gobol walba, guri walba iyo geed walba ugu tagay. Isla markaana soo arkay baahi iyo baylaha iyo barqadba waxa ay qabaan qof walba oo shaqaalaha dawladda waxa loogu tagay halkii uu ka hawlgelay iyo xarumihii kale ee isku geynay shaqaalaha dawladda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 7-tankii cashan qabsanay inay maanta ku dhantahay. Waxaan u hambalyeynayaa una mahad celinayaa mas'uuliyiintii kala duwanaay hay'adda shaqaalaha, hawlwadeenadii dhalinyarada ahaa iyo cid walba oo hawshan gacan ku lahayd oo si naf hurnimo leh, haraad la'aana, hawl badnaana uga soo shaqeeyay hannaankan lagu dib loogu habeynayo shaqaalaha dawladda jimada Soomaaliya lagu kala hufayo. Waxaa noo soo cadaaday inta caagla jira, waxaa noo soo muuqday inta bayla iyo baahi shaqaalaha dawladdu u qabo. Waxaa la bilaabayaa kala hufidii, kala haadintii iyo dib u habeyntii shaqaalaha dawladda. War la heliyaaba talin lehel, hay'adda shaqaalaha dawladdu waxa u soo dhameystirmay xog ay xaalado badan iyo xilliyo kala duwan u socdaashay, waxaana soo heshay xaqiiqda dhabta ah ee shaqaalaha dawladda jimada Soomaaliland. Waxaan u hambalyeynayaa mas'uuliyiin una mahad celinaya mas'uuliyiinta gobolada, laamihii amniga iyo cid walba oo bog wanaagsan ku soo dhaweysay hay'adda shaqaalaha dawladda, isuduwayaasha degmooyinka aan ugu tagnay iyo cid walba oo gacan iyo garab hawshan ku lahayd. Hawlqabadkan oo 7 casho socday, daafurkiisana xukuumadda cusub ay lahayd, iyagoo maalintii 22-kii bisha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka daafuray madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland, baa maanta waxay maraysaa dhammaystirka hawsha wanaagsan ee soo qabsoontay. Maalmaha soo socda oo bari waa Isniin, Salaasada, Arbacada iyo Khamiista waxay noqon doonaan maalmo loo shaqeeyo ama dib loo baaro inta cabasho qabta ama cidda ay doonayso inay dib xogtooda u keento. Sabtida ilaa Arbacaduna waxay noqon doonaan diiwaangelinta in walba oo hawshaasi u baahnaa in dib loogu shaqeeyo ama dib u eegis loogu sameeyo. 12-ka Abriil oo ah 12 cishe kadibna waxa si dhameystiran soo xirmi doona dib u eegistaasi la sameeyay. Maanta waxaan isugu bishaareynaynaa hawshii geediga dheer loo galay, loo galab carraabay geediga loogu jiray, inay maanta soo gabagabowday jadwalkii hay'adda shaqaalaha dawladdu ay dhigatayna sidii uu ahaa soo qabsoomay. Ka warheelida xaaladda shaqaalaha, fidinta dawladnimada iyo xuquuqaalo noqoshada xaaladda shaqaalaha qaranku waxay ahayd 7-kii cishe u dambeeyay waajibkii hay'adda shaqaaluhu gacanta ku haysay. Dhammaantii waa idin hambalyeynayaa. Hadda tirintii baa dhammaatay, tayeyntii iyo falcelinteedii wadatana dhawaan buu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dib ugu fidiyay. Nishaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.